kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Libaansho oo calaabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka. Daawadayaal dhegaystayaal, Libaansho toddobaad walba waxaanu ku soo qaadanaa sida aad nooga barateen waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiiso geliya. Haddaba toddobaadkani waxaanu jecel nahay inaanu ku soo qaadano fanka iyo suugaanta. Waxaa istuudiyaha marti inoogu ah aasaasiyaashii mid ka mid ah aasaasiyaashii kooxda durdur baan ee waayi waayo aan jeclahay caawa inaan wada xasuusnaan doono haddii eebba yidhaahdo. Waxaa ila fadhiya alfanaan cabdinuur aadan daljir oo ka mid ah haatan weliba waa kooxda durdur, waana aasaasiyaashii hore islamarkaasina dalka Mareykanka, waqooyiga Mareykanka. Waa ninka haatan gacanta ku haya kooxdaasi meel walba ay joogaan, sidii ay mataqaana mustaqbalka ee waddankii Soomaaliya iyo haatan ay isugu imaan lahaayeen. Cabdinuur ayaa runtii istuudiyaha marti noogu ah, anagoo ka wareysan doono fankii iyo suugaanta iyo weliba sida lagu aasaasay durdur ee waayiwaayihii hore. Aan filayo inaad si fiican uga heli doontaan toddobaadkan haddii aad yiraahdo. Marka hore ila soo dhaweeya idinka iyo weliba anigaba ila soo dhaweeya. Cabdinuur, marka hore ku soo dhawo Libaansho. Cabdinuur, runtii waxaad ku sugan tahay gobolka Minnesota. Marka hore istuudiyihii Libaansho baad dhex fadhidaa oo telefishin qaranka Soomaaliya. Marka hore waxaad iga warantaa Libaansho aragtidiisa iyo weliba studiyaha aad ku jirtid iyo waxyaalahaad fikradaha ka aaminsan tahay. Aad baad umaadsan tahay Libaan, shacab weynaha ku dhaqan magaalada Minneapolis, dhammaan dunida daafinta naga daawareysa, dhammaan barto waxaan leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, casr wanaagsan, isku soo wada duub Libaansho. Tawaslaanta intaa kadib Libaansho wuxuu ka mid yahay aan kulley sida shacabka caalamka jooga magaalada Minneapolis waa kasoo qaatan iraado iyo dunida daafeeda markaan iraado wuxuu ka mid yahay barnaamijyada gaarka Soomaalida sida aadka aad indhaha ugu hayaan, taasoo ay tahay runtii marka sawir gaara laga bixinayo weliba dadkayaga dalka gudihiisa ku nool iyo kuwiina qurbaha intaba ku noolba dunida daafeeda kala jooga dhammaantoodba aada bay si sharaf iyo karaamad ay ku jirto ay indhaha ugu hayaan Libaansho. Waanu ku ammaanayaa dardarta aad wanaagsan aad weliba samayso, kugu ammaana tahayda. Aad baad umahadsan tahay Cabdinuur. Cabdinuur, marka hore intaanan su-aalaha iyo dad badan ayaa jira runtiina daawanaya, durdurba caawa iyo Libaansho talow ma heesihii waayiwaayi bay keeni doonaan, bal intaanan u gudagalin safarkan adigu aad ku timid magaalada Minneapolis, bal muxuu ku saabsanaa? Aad baad umahadsan tahay safarkan gaaban aan ku yimid magaalada Minneapolis. Aniga bahdayda baan iraahday fanaaninta kooxda durdur qaar ka mid ah, waxaan u nimid inaanu bandhig gaara ku sameyno muddada laga joogo 14-kii bisha aanu soo dhaafnay ayaanu bandhig ku qabanay magaalada Minneapolis, taasoo alaaba dadku ay noogu barteen mar aniga iyo xaajideyda Saare Abukar inaanu bandhig halkan kusoo bandhigno ama kooxdii durdur aan iraahdo dhammaan musishankooda intooda itaalka lahayd oo dhan aan iraahdo, taasoo nusoo bandhigano markii nagu horreysay aanu bandhig ka sameyno magaalada, iyadoo labadeena inaanu soo taagno laakiin sida alaaba sidaanu ku wada heesi jirnaa aanu keligeen ahayn, laakiin markaynana weheliyeen ay ahayd kooxdii durdur qaarkood inaan isu nimid inaanu bandhigii shacabka Soomaalida aanu dhigno. Taasoo barnaamijkaasi hay-addan Cedar and Culture Center lagu magacaabo ayaa abaabushay. Runtii muddadan aad bay nagu gaabneed, inteena badankoodna kooxdiina lama hayo, qurbaa lagu kala nool yahay, qaarkood baa dalka gudihiisa ku nool, qaar baa wadamada kale xagga iyo Yurubta Ingiriiska xarigaa ku maqan, qaar baa Canada kiin, qaar midba meel bay amurtu ay sababtay inay ku kala maqnaadaan. Nasiib wanaag reer Minneapolis waxay nasiib wanaag u helay markaan ila muddo hadda laga joog 25 sanadood kooxdii durdur inaa cajalada laga dhageystay waayihii horan mooyaan, laakiin socontii dadkii Soomaalida ay kaga barteen dhuweedo maanu soo bandhig, taasoo inoogu wacantahay kala kooxdiiyo midba meel ku kala nool waqti la isumeel inay isugu imaado si bandhigii loo sameeyo shacabka hannaankiina awal inoogu barteen meesha ugu soo gudbino. Waxaan isleeyahay shacabka reer Minneapolis waxay nasiib wanaag ay u heleen in kooxdii durdur oo in muddo ay kala maqnaayeen muddo 25 sanadood in ku siman, iyadoo suxuntooda keliya ama cajiradooda ay maqli jireen ama heese ay daawadaan telefishinka ka baxa keliya aan ahayn, laakiin nasiib wanaag waxaan u heleen in sanadan gabagabada mareysa 14-kii ku jirno in muusig toos ah oo life ah oo koox Soomaaliyeed masrax intay soo istaagto oo si qurux badan ay ugu tumaan ayay nasiib wanaag u heleen. Waxaa kaloo intaas inoo dheereed Libaan, waxaan aad iyo aad u xaqiiqsanaa in waddamadaanu joogno dadku qaarkood bay aaminsan yihiin oo dadka ajnabiga ah, waxaa jira kooxooyin bay leeyihiin sida inoo kale kooxo fara badan bay leeyihiin, laakiin fanaaniin Soomaaliyeed oo udbahoodii dhigahoodii wataa oo si toosa muusig u garaacaya waa markii ugu horreysay waqooyiga Mareykanka aan masrax aanu soo saarno. Kooxda durdur baan runtii waa koox la yaqaan
dalka iyo dibadda balad iyo baadiba si aan loogu yaqaan ee markii la arko ama ee astaantooda iyo markii la arko runtii dadku aad bay ma aragtay ay u jecelaystaan ee marka kooxdan ee wadankii waxaad ogtahay ee Cabdinuurow in koox wada socotay ahayd oo wax walba live baa loo sameeynaa haatan marka aad fiirisid systemkii inuu isbedelay 2014 ayaa lagu jiraa 15 baa loo socdaayo marka qof walba marka aad fanaaniintii heesay wataan oo CD oo meel walba computer kor laga geliyo bal isbedelka ee ku yimid fanka bal inaga warantaa en waa nasiib darro en uma oran karo horta waxa qaba fanaaniinta qurbaha joogta waqtigan aanu ku jirno markaan qiyaaso horta dadaal wadaagsan way sameeyeen dhalinyarada cusub ee madax la soo kacaya waqtiga ayaa sidan xukmay inay ajirada ku heesaan laakiin sa waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dib isugu laabtaan sida hadda Minneapolis baan karka dhowr kooxood baad ka jira laba kooxood inay sida si lamida musician yeeshaan muallifiin yeeshaan de Britain ka dhaxeeyo oo shacabkana ay ku mahadiyaan annaguna aanu ku mahadino wax lagu deeyay noqdaan dhaqankooda ku xoojiyaan taayada in leelaad baan u jeclaan lahaa laakiin sa waxaan qabaa waxa iidan ayaan dara ah sidaan isulaha qurbahan bay amurti ka jirtaa dalka gudihiisa bay tanibad ka dilacday oo hadda ka jirtaaba waan isri fanaaniintaydi qaalkood xaq inay la joogayeen dalka gudihiisa ay ku dhaqnaayeen sidii sida dhalinyarada qurbaha joogtay in hawshii la soo yiree taa wajiga gabax bay noqon noqotay ama ay sahayd in horumarka la gaarayo tiknoolajiyada casriga ah lama oran karo lama oran karo waa xad gudub haddaan dalka joogo kooxo fara badan oo dalka ka dhisan imkadan way jiraan in sidaas lamida lagu dilo qurbahan waa in laga sameeyaa dalka gudiisna waa in laga sameeyaa imkadan way jiraan fanaaniin hadda kooxbalada waa barwe jiraan kooxdi heegan baa jirta kooxdi onkood baa jirta kooxdi iftiin hadda waa narka dhalinyar jiraan laakiin si dhalinyaradii intii magac lahayd ee tiirka ay shacab weynaha daawan lahaayeen naftirkoodii baa sida qurbaha kala hooshaysa la soo organka noogu tuura sida dhagdhag waanu sii deynaa ST oo arkaysa oo maxaad dadka neeray anaga waxbaan iskuuga inaan raano marka taayidan waa ayaan daro in laga waanto koox in la helo aad bay u qurux badan tahay marka kooxdii durdur hadaa u soo noqono haatan waad wadankii laga soo tagay ee qof walba oo kale yaa meel kasta kala tagay marka haatan intee ay ku kala jiraan kooxdii kulmo miyaad iska warqabtiin North America imisa ka joogta adiga iyo marwadaada ee Sahra Dawar runtii waan aad baan u aqaana in runtii ay hooyada ay tahay durdurba bal iga waran haatan marka imisa ay ka joogta kooxdii durdur horta qurbahan ayay ku kala fariisay laakiin intooda badan waxay joogaan xagga Ingiriiska dhinacyada muusiga markaas soo qaadano sida Maxamed Karama Xasan Cujiro hadda isagoo naftirkiisa dad magaalada ku dhaqanoon barnaamijkiisa la sameeyneenay ee Umar Tayson nin yiraahdaa jira haddii la ku rooyo dhowr fanaaniin oo xagga Ingiriiska naga jira way jiraan Maxamed Axmed Qoomaal oo saaxiibkay walow hadda uu ku maqan yahay dalka gudiisa ku maqan yahay de inta sadan ku soo carabay waxa ku maqan yahay xagga Ingiriiska waxa kale dalka gudiisa ayagu jooga sida markaas soo qaatay Yusuf Abdaxaji Yusuf Alebi nin oo dayo asiga aad iyo kooxda ku ixtiraam Maxamed Maxamed Ciise oo yaayo Bongaan oo tumaysan xagga iyo wadanka Nairobi dalka Kenya isagu jooga tiirka kooxda durdur inanka sida Soomaalidu ay yaqaan inankii dhisdhacba ayaa isaguna wuxuu ku dhaqanayay wuxuu jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia dhalinyaro fara badan oo anagu kooxdii durdur naftirka lagu tababaray oo qaarkood Ethiopian imankadan ay joogay jiraan sidaasaa loo kala fariisay sida ay tahayna dawa la iska warqaba kooxdii nin walba sidii hadda dhalinyarada xagga Ingiriiska joogan hata kooxdii durdur magaceedu sidoo u socon lahaa durdur bay sameeyeen way ku aamaneen inta ka qayb gashayntii muusiga tuu isla maantood way jiraan marka qurbaha waa lagu kala fariisay laakiin ma jirto war la'aan in aan la iska warqabin ma jirto kooxda waa la iska warqaba kulli hadii barnaamijyo sidaan oo kale hay'adahan hadda ay sameeyeen oo kale hadii la helo waa xaqiiqdii runtii kooxda door wanaagsan bay ka ciyaari kartaa sidii bay ku soo noqonayaan Cabdinuur waa runta kooxdii durdur runtii waxay hoos imaan jirtay dawladdii Soomaaliya markaa jirtay marka haatan sidee loo isugu keeni karaa kooxdii isku xiran miyay dawladdan haatan jirta ay fankii iyo soo uma diyaarsanow kuwa gudaha ku jira haatan durdurkii ay wadaan yaa fangaraya marka iga waran markada kooxda durdur hortaan ka dhaxgalay koox dawlad ku xiran maaha durdur marka la yiraahdo waa koox private oo iskeed u madax banaano dhalinyaro isoo timid oo muusigoodi iyo halagtooda ayaga watan weeyaan taa horti saan isku ogaano sida kooxaha kale dalka ka dhisnaa maaha waa dhalinyaro isoo timid muusigana anaga iskale hay'adno meenay iibin dhalinyaro inaguna baa waxaan iska basareysana howleen iska wadanay shacabka ayaanu waxaan itaalkayga awooddeeda muusiga iyo codkayga intan u gudbinay intii baan hadduna ka sii maalnaa dadkayga xaggooda waxaanu kalena dib ugu soo noqonaa waxaan isleeyahay un kooxdii durdur way jiri doontaa inta 2-4 in ka badan intay jiraan way sii socon doonaan haddii Alla ka dhigo marka aasaaskan magaca durdur marka maxaa loogu bixiyay
وسؤالي هذه وناكسن بدن أنا وده مدن أنا أدي شون سؤال شرور شربي ويدين دور دور مركل إيراد وكوحدة دور دور كوحدة دور دور حنو صامرني سدح ما جاعن كسمان أساس كي يروح على أورنجي كوحدة بكاكا وأنو كسو قدمنا كوحدة جرجر بانوني وأنو كسو قدمنا آخر كي وحن كسو بيشوني عالم كل جودي يقانا شعب كسو مالي الدنيا دي تذكر كل جودي قنا وكوحدة دور دور وما جاعس يوناكسن ويركل دور دور مركل سوقاته وملان موزيقنا كجورينين عدنا كدمانينين وإلي بيلا مر والبس عضا سيدا دراد سكلا مر كان كوجودي أنا سجنت الصومالي مر كسوقات وقبل كوجود در الصومالي أيه اللي رادا در در سيدا دراد مر جاي هو در در دتخي هو در در مع اللي بان شو كود در دتكو هو در در إن هستا هست روتي إن فنان والبا ما كح والبا محبا استانبول وحسوس إن در در هست لو حسوسته ودتكو ايغو سي جيده حتى اي مقلان اي دهي كران لا لا وا دردر وا هستي مركا ان كوخده دردر سخونتيد اهد باي وفر بدن ده ميد كلي لبا لا ما سو قادي كرو ان حداد تيرادو ان هستي ايدو كوغو ريسي ام مسرح حد لا تيمادان حداد تيرادو ايدو بها نقطو ايدو نفتر كده نقطو ميد كمد هدان كسو قاد وها كميدا او هي يو هي يو هي Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Waxa kamida waa heesaa sida gaarka dhaqanka ku saabsan aanu sameeyna ayaa kamida. Si kala markaan u dhigana deesuxun kala markaas soo qaato waxa kamida. Dumba mareeso badad dumba mareeso dumba mareeso badad heesaa soo kala kamida waa suxuntii ugu horeysay ama albumkii ugu horeeyay durdur loo oran karo ku soo baxo. Sida daraad waxa kala idan ku jeesaa qaraamiga ah ka reeban. Helloy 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 warya ya warya irani dawayin wa qalab sadai helloy hel esa sokal qaraas ta kan wa hoyri abi meena dalan marka la qaado marka heesaha si dhaqanka kamida iyo ku far badan oo la soo koobay kareen kullay jiraa kooda jiraan volume kooxda durdur ilaaya volume ka koowaad ilaa iyo lix volume bay leeyeen de kullay meelahan wax lagu yishid waa laga ilaalinayaa markii loo wada qaadayo oo jumlada ah iyo tarantaaliga markii loo qaadayo tebaa fiican labadaba mid kala dhacmaha intaba aad bay wanaagsiin suugaanta Soomaaliyeed ma laha miisaan ah qofka shakhsiyadiisa amnu inaan kaliya isoo taago heestaas ayaa ku wacan israado de suugaanta dhor arimood ay u kala baxda darandoorin oo wajira heesi kala kaliin oo wajiraan de suugaanta Soomaali waa badtaas iska farbadan cid soo koob karto liban oo malaha ee hadda marka aad fiirisid heesahan la qaadayo iyo shacabka generation ka haatan waxay kuleen anagu waxaan rabnaa heesta juk inay noqoto si wanaagsan marka heesihi kale oo ma aragtay durdur ay la qaaday jirin runtii kabankii iyo gitaarkii wixii un baalasta dhacay haatan marka aad fiirisid midan jukta ah dhigii baa ku kacaya si wanaagsan aan warunt horto aan waqtigan haddana ku jirno dadku aad waxay u jecel yihiin hada dhalinyarada jiilka soo kacay ka soo qaado waxa ka tiraa hees yar isla waa markaad u qaado judi wuxuu ku heestan waa power muqorriga taylmayga guriga jooga ka soo qaado waxaan kala arkaa laakiin se markaad masraxinta soo kooxda durdur suxuntooda waa suxun kulul hees diiran markaad maqasho kooxda durdur baa loogu yimaada in hees kulul dadka hada lagu jirana de waxaan qabaa sida nabeenki dhaweed bay dadku ina arkayeen reer Minneapolis baa de kooxda durdur inaanu dhowr saacadood in ku siman hees aan kala joogsi lahayn aan ood ka qaadnay runtii taa naftirka shacabka waxaan filayaa inay si wanaagsan ugu dirsadeen laakiin heesaha kulul ku qab intaba waa la tumaa ee waxaan ku weydiinaa in saladi baad saarantihiin oo durdur kooxdi baa wadatiin tiyaatarkii Soomaaliya ka soo qaad anagay tiyaatarkiina quruxda badan tiyaatarkii hortaagantiin intaas oo kumanaan qof oo dhalinyaro iyo gabdho iyo Soomaali badan baa hortiina fadhiya reen kaabal marka cabirtid reenkiina sidoo yahay dalka gudis markaad ugu celiso libaax iga weyn inuu jiro ma filayo kooxdi durdur libaaxyana anagu shacabka isku noqonaada de wadankii xushmada iyo sharafta karaamada aan ku lahaana waa jooga shacabkayga sharafta iyo karaamada lahaana ay hortayday ka muuqdaan de liban oo meesha inay wax ka maqiyeen ma filayo de meesha waxba la iska guraya aadiyad markaad fiirisid Cabdinuur oo saladii baad saarantahay oo isla markii shacabki iyo heestii isku ruuxay adi ahaan maxaad dareemaysaa aadiyad dareen fara badan waa shacabkayga oo hortaagan heesii la qaaday wax ka shacni badan oo ka qurux badan maba jiro de markaan hadda fanaaniinta hadda caalamkan ku noolnay soo qaada dii la yiraahdo magaalada Minneapolis fanaan hebel baa caawisa sida ka sameynaya
تددك مش الطيور لما يودوا هي زين شعب كيقولنا كمرد عام ولي بس حون تيجا إسكدة يا مراها يجي سوين تسومالية ومال بال ذهبي ككشرة ولي مركا أنا قيمين ولا كدل كي جودي سو مركا القاض لكن هذا فنان دنيا كنا مركا ترى مراها يجي سوين تنو عسوكل وسوين تنو أدب عشيب ويجين بير هذا أدب ويلا سيد كلام مركا نقول دينا كارنت موسيقى كوحدة دور دور نوحة نبرني إن أنا هيسان قيبان سحون توسترك سيد الله تماكلا أيان سحون تنو بدلني تعصوي دل يلا تشيل كعصب يكو هذا سو كري يكو سيجير دونا يكو هذا كده بسيد نلا دونا أنا لا كان قاعد دونا إن هسبت قاعدة أديبو كوحدين وقت كتير هسا حاجة مدي أقول جعشة أديبو مركا باب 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 أنا هسا قاعدة فرح ما بقاعدة هسا أنا صارق إلغي اللي قلنا شعب كأوجد بن ماي سنة سنة من سنة بل هس تعرض سلالة أديبو كل بلا أم بقاعدة وجه علان دون تاي لكن شعبكو مدي أقول بدنا إلهن إن الله إله هسا ما كهلا شعبك هذا عن إسلام عن هرف فديه وقت كان هذا نسيبنا قالوا اللي بنشوف فديه وحن أرانا هاس عن دي بدنا نوصل صارين إنهم كعسومه دي تاج واب تيدين كل كومنتس كشعبك كبحيان أيه اللي بنشوف أيه نو كييجي تقول هاس تنوح على قمة جعابة Hadda
waxaan filayaa inaad si fiican uga hesheen heestan oo wali bahde dadka aanan heerka jacaylka aanan aqoon. Haddaba haddaad tahay, dabcan jacaylku wuxuu u baahan yahay filayaa inaad heerkiisa dhaqankiisa aad garatid. Wacdaraa ka dhacay. Cabdinuur, heestani runtii jacaylka aanan heerka qofkuusan aqoon aad ka hadlaysay, miya adigu may kugu dhacday mise yaa ku dhacday heestani horta jacaylka? wariyaashu waa cajiib. Mar walba hees fanaan qaada wuxuu xilli aday kugu socotay misqoqlo kale ku socotay, adigu naftirkaaga kama maqnayd, ha iska reebin niban. Waaye heesta waxay ka hadlaysa horta dhibaatada bulsho weynta Soomaaliyeed ama dadka dunida inteeda kaleba ku nool buu ku hayo. Bahalkan jacaylka yireeda waa si fudud buu dadku ku soo galaa. Qaar buu xidadooda la baxaa, qaar buu dhacaankooda kala baxaa, qaar buu daaro ka tuuraa, qaar buu maraakiibta duunyaha qaada meelahaas kala dhacaa, hadba si buu dhacaa. Laakiin sidaa daddeed sawirkeeda aad arkayso Liban, waxaan ka hadlayay wax walba adduunka ka jira inay xeer leeyihiin iyo nidaam gaara. Qofkan jacaylkiisa, xeerkiisa, dhaqankiisa waxbaanan ka garnayn ayay suugaantani cabir weyn ay ka bixinaysa. Gabadh ha noqoto, wiilka Soomaalida ha noqoto, cid walba markaas jacaylka marxaladiisa ku jirta ayaa waxyaabaha waajibka ku ah ayaa sawirkeeda halkaa ka baxay. Heestan marka yaa alifay oo quruxda badan mahadiyaha ka gaadhay saaxiibkayga qaaliga sida gaarkaan u jeclay Saleeman Baashe Muuse. Waa mu'allif weyn aad iyo aad runtii ugu dheer. Saleeman Baashe maaha nin mu'allifnimadiisa hadda keliya ama Cabdinuur, anigu heese fara badan ayuu soo sameeyey, sida heesta heese fara badan oo Saara ay qaado, Maxamed Axmed Qoomaal uu qaado, runtii heese fara badan ayaa jira. Mahadiyaha ka gaadhay iminkadana saaxiibkii kulli waa salaamaya bartaan Liban Shawlo maanta aan helay de saaxiibku inaan marka asxaabtiisa weliba iyagoo ku dhaqan magaalada Hargeysa barteena rugta suugaanta ahayd halkaagaad ku salaamanta baan oran lahaa saaxiib Saleeman Baashe Muuse. Sidaasi la mid ah, maasha Allah. Marka heesahan marka aad fiirisid abwaanku markuu alifayo halba meeshuu joogo ku cabiraa si wanaagsan. Hadda abwaankan heestan xirsi jacayl uu alifay Hargeysuu taagnaa marka ma heestu ma waxay leedahay meel ma magaalo lagu cabira ay leedahay siduu ku cabiraa marka abwaanku? Suugaanta Soomaaliyeed badanaaba Liban waa runtii waxa cabirka laga soo qaataa. Sidaad mar hore u sheegtay, qofkan heestan anigu aan qaadin inaan u sameeyo waa suurtagal. In bulshada dhexdeeda sawirka laga soo helay ama gabar Soomaaliyeed inaan kala Soomaaliyeed oo jacayl ku hayay laakiin nidaamkii loo baahnaan u marin inay xeer ahaan u tilmaamayso sawirada kolley meelaha un baakiba. Laakiin aniga ma quseyso, saaxiibkeena waan oga heestana ma quseyso, laakiin sawir muuqaal rasmiya waxay igu dhigan tahay anigu Cabdinuur ahaan markaan heesaa qaarkood ku luuqayo aad iyo aad ugu mahla suugaan hore u shacab baxday oo sida silsilada noocan oo kale ama qisada ka sheekeynaysa inaad dib mar labaad soo cusboonaysay. Waxaan doonayay qiso cusub oo muallifkana ii sheega ama aniga inaan ula tago aan iraadaniyo arrin noocaas oo kale ayaan jeclay inaan bulshada sawir noocaas aan u tuso. Marka heesta nidaamkay ku timid nidaam noocaas bay markii laga soo gudbo heesaha qaadaysid adigu ku dhaada heesa waa dhegaysataa si wanaagsan fanaaniintee codkiisa ka heshaa. Dabcan marwadaadana waa fanaane yaysan ku qabsan haddaba haddaad ka brodi fanaanida Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanahay fanaanka ilaa iyo xilliga anigu aan dhalan ilaa 54 wixii ka horreeyey iyo barta maanta saacaddaanu joogno fanaaniinta qurbaha ku nool ama dalka gudihiisa ku nool intaysis dhammaan codkooda qof aan nacay maba jira. Laakiin qofku markuu ma aragtay meel fadhiyo ama gaari uu wadayo hees buu dalbadaa studio ka soo qaataa. Aniga waata heesta dhegaysataa dad waad igu dirqinaysa fanaankeed rabtaa aad dulaj aanu fanaankeyga Soomaa fanaankeyga naxariista jannada Allah siiyo. Waqtiyo goor dhaweed ayuu geeriyooday nin aan aad iyo aad ixtiraam fara badan u hayo, macallin iyo si kale marka loo dhigo aan la soo shaqeeyey ilaa iyo dhammaan riwaayad fara badan oo isaga jacaylka liira isla qaadnay ilaa iyo gobolada uu dhammaan cagahan ku soo dhufanay. Mahadiyaha ka gaadhay macallinka tiirka Soomaaliyeed ama xidiga Soomaaliyeed ee geeriyooday boqorkii codka id kala loolin karta ma jirto gobolka sida gaarka u jeclahay weliba jacayl iskuma jiro. Maxaad ku jeceshayna boqorka codka? Waxaan aad iyo aad aan u xasuustaa heesta idaacadda ka baxda ama haweeye ka soo qaad ama riyo ka soo qaad qaabkaad ku maqashay masraxa markuu yimaado
محمد سليمان هنان كروق عادية تيب تيك لك كسي قروح بدن وهنيك يقوم بحشي صدق بدن إجا ياب شيء لين عول بمركان كأجا ولي بقى لسه شقي قفان سلك كفت مين ما وأد من وقرن يعني أنا جا مسرح أورنن عطها أورنن هسا هنيك ببدلا وهاد بس وتشو عصب أسمى يا قروح ذا بدن فنان كسو مالي دي ياب شيء ياب شيء نحرست الله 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 سيو محمد سليمان طلع يو فنان كي محمد سليمان هسيس أدو فربنا يعني ملايين ملايين ما قرتك ما كمدة أذيقو كتابه ليس إنما عبد النور. تابشة ماشة متشوف تس كهبات كهشاد وتش عشان إنا دقيس مركز إلى هذا. محمد سليمة وحنا آدي أدوش على هاي مدى يدتكون نقودش علي ما قوم كييجي ورضتك. والله جيابة. لكن ما في لوك الله حننا ما في لنا تيدي ورع الدنتو وعايز لا ليبان أنا ومحمد سليمة وحنا نستها قرامي جوردن. كاستي. آد بان وتش على إنا نيسي قرامي جاي. برسمات كائن لقاضو وهي لوين كوكو سابسنا انت ايان ادي ودو جعلها يسوغان تدنبو وهي ده حوسمه انت با من لا طوره ما ليبا مد نو سوقبا marka adigo odkaar ku luqeynaysa barsaad saad u dareenno inaan saaxibkay markii laa naxaristay inaan qaybtiisa wax ka xasuusiyo baa ku fahmay hees ka mid qaad baad leeda sida meel tigadlo tuskuguro dunyadu ku taranto todobaad xareeti joga kuna rugmanayaan ku soo tusmiye tii kali ahayde jogashada indhaha nurkagu taraysay qalbiga عبد الله كان في هسه هذه واجعشه هسه هذه واد قاديسين ضمانته واد واجعلكم بعض جعلكم كلين جعلكم نافين كم هي سهلة قابة، فنان كاريو عم على حسن هذا السماتر، واو، لا والله القضاء نكون هي سماي، سوى ناسم، نحترم، تقار وحي كوجو حنتان، هنا عدو لفترك أفكا بايدا، كوه هذا شدو، إسلام بركاس هنا، سوى ناسم، بل هي سماية، بجرا مركو عدو عقادة، ليبانو هوس تديك جلس كل أنا دسحون تندكوا معي لكن مستقبل كده بين نقصوا أدنى مساعد هاي نقصوا أدوية كده بين هاي السماء ما ينام قاعد يشيك كم يجرين تبغي صوص على مدار ده نكرر بدون نقول لك مدجع عشان هاي السماء وح النب هاي ما بتشرس تمر ركوع وايد كده هل هاي السماء يا إن أديكم مره ذات جعشة هاي أو أنا يقول عن شعلها مو مرينا يو أنا قلت وح نادي أدوش شعلها عندك يستو صاحبك حسن هذا السماتر ta hasan aad samatar maran si kaftan album kay maadan dhigaysan soo ma kaaga malaha wadadu ku soo jiraan maare ha safar badan kulli way jiraan saaxibkay hasan aad samatar ma hada ka gaadhaan uba habeen waxa jirta marka qisa gaar kaaga sameeyo dad sheekada ino keenay hasan aad samatar ayaa show isla qaadna waxaan keenna magaalada baydhabo magaalada baydhabo darban moodo aanu ground keen wax ka sameeyeen kooxdeen dad durdur hasan aad la socdaa hasan samatar wabladu way barahan qaybtiisan iyo saalax qaasin ayaa jacla inuu nagu heliyay intina kala durdur banaheen aniga shimaal mar bank mar baasto gal mar sahra oo kala galsa mas aniga waan ognay reer bay dhabiin aakhirkan oranay hasano hasmayali hasintan wadna aniga dig talqno maynaysin aakhirka dam aniga waan ku talaga way weyn tuuriyeen dhalinyarada gurmadka waxa jiray hasano majre walaa noo dhaafa hasanaha gemaab isaga suwayna majre maj ka sayr warsa xujireen magan ruwaad way idin dhigeen way idin wadno hasan uu soo maqaw idin imaanaya koob waxaan ugu bulaa hasan oo meelama ka jira war hasan roog sinaysa suuga tuuriya wadno u qaadeen marka dambaan markay tuuriya ugu badeen hasan u soo bixinay ana ra hasan wak hasan adag xiso qaatay may sidoo ma hayto wiil moqta ماي ماي حسن هذا مكجرت هذا مكجرت هذا مكجرت هذا مكجرت مركاسير ووراي حسن كل يسوي ما شاء الله بعدين هو ما أركان مركان ده كان قبل كي يكون الرجل إن هسا ماي جا واللغة اللي بعد يفصل مالك إدنا ده هو مسار ما أنا الكلمة اللي يرفع بدون أف ماي جا أنا وأحب كجرني بشر أنا وأف قابو ده شيء دكان أنا وأنا ده شيء ده كين وأنا ده شيء إلا قاد وأبو كقسم أف كين وأبو كهلا اللي يرفع بدون ده حاجة تحس ماي وفر بدون قادان أما كو السبب هاد أركيا ما اللي فيتي نفترك هذا واجي ورا نحرس تلا سهل مع العيس وتو لو نحرس سجن وبحي ده فر بدون تأليف تكون أحسن وياي بحين اللي يرتشل السبب إني أبو رمان
way jiraan ayagu hadda soo baxaya deesaha faraka ma qodno iska soo dhidhab dhici doona dalka ee gabadha gulaanidka ayaan soo gaareynaa in heesahan fanaaniinta Soomaaliyeed hoolada waaberi durdur runtii in badan bay ma taqaan heesa qaadeen laakiin marka aad fiirisid qurbahana in fanaaniinta qurbaha oo Mareykanka ah ama Ingiriiska ha ahaadeen waxa maraysa inay yihiin fanaaniin milyaneerada marka maxay tahay aqabada hortaagan fanaanka Soomaaliyeed inuu heerka uu gaaro ama uu taajir uu noqdo uu ka taajiro uu la yiraahdo alayle waa retire waa fanaanka maxaa baxay ku dhici weysaa kaas marka abdullah aan fankayga asaaskiisi hore wuxuu ku aasaasnaa koox walba ehelkeedii qaraabadeed iyo hay'adii marka ka tirsaneed ayay kooxu wada ahaayeen kooxdii xogga dalka Soomaaliya horseed baa loo rinjiray kooxdii onkod ciidamada asluubtu ay ahaayeen kooxdii iftiin wasaaradda waxbarashada ahayd kooxdii dalka ka jiro dhamaantood hay'aday kula maamulsanayeen laakiin lama yeelin fanaaniin dibadda joogta sida kooxdiina durdur oo kale ka soo qaad oo iskood u madax bannaan wax qabsan kara haday jiri lahaayeen taa fanaaniintaas ayay ka mid noqonayaan inay shirkadaha ay sheegaysanay abuuraan oo albumadooda iibsadaan meen suurtagal ah difanka iyagu wad iska taqaana wuxuu ku caan baxay qaaciga waxa la yiraahdo heesaha marka la soo saaro idaacadaha siyaasiga ka baxaan fanaanka halkaas ayaa lagu bartaa waxa kale ku sii dheer in fanaanka marka uu soo baxo ama habeenka caawil yiraahdo guriga liibaan isu ka ay keenaa qaaciban ku tuuranayna halkaas ayaa noo balan la yiraahdo marka hay'ad ama wax ku tala gashay in raadkan hadda wadamada caalamka ka jira oo kala si loo albunada loo soo saaray lama sameeyay liiban laakiin waxaan is leeyahay tan nifturkeeda waqtiga far badan waa la soo qaatay de 22kii sanadood ee 22kii sanadood masrax laga maqnaa waa laga yaabo in jiilku cusub inay bilaabo laakiin tii hore Allah arusho weeyaan in fursadan adigoo ka faa'iideysanay runtii aad baad u mahadsantahay adigoo marti ku ah gobolkeena Minnesota isla markaasina ka tirsan tahay ee hawladii durdur oo bulli aad sii wadid ee fursadan adoo ka faa'iideysanay yaa hawada salaam oo marinayda waxaan aad iyo aad halkan ugu salaamaya dhamaanba bulshada ila baahda dhamaan fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa dalka gudihiisa iga jooga kuwa dibadda jooga kuwa qurbaha qaarada Afrika iga jooga kuwa Aasiya jooga kuwa Carabta jooga ma soo koobi karo waxaan kaloo si gaar ah u salaamaya dhamaan fanaaniinta jiilka cusub jiilka cusub dhalintu qaar kood waxay yiraahdaan in aan fankii wadadii way ka weeciyeen balse wadadii laga ma weecin wixii tabar ayaga ka ahaa ee shaayay geeyeen taaniftirkeedina suxunta la kala saaraa wanaagsan sharaf bay ku leeyeen waay wiilka Soomaaliyeed asagu maanta magaalada Minneapolis ku dhaqanaa wadamadan Yurub ayaga jooga halka heesta western dhageysan lahaayeen marba deeleen fanaan hebel bahiskiisa noo soo baxay heestaasan dhageysanaya oo meelaha la isugu yimaada xafladaha ka shidayaan aad baan amaan naftirkeed u hayaa laakiinse waxay iga xusuusaa dhalinyarada jiilka soo koraysa waxaan oran lahaa heesaha dhaqankii astaantii hidii dhaqankeenu raadkay hore ee dadkii naga sii waweynaa ay mareen waanan u marinaa in yaan la keenay waxyaabo dhaqan zuula in laga ilaaliyo waxaan shacabka Soomaaliyeed inta i daawanaysa ereen Minneapolis dhamaan dunida daafeed aan leeyahayna liban show sidaas salaamida dhamaantii waxay idin lahayd aad baad u mahadsantiin sida quruxda badan shacniga aad i daawanayseen aad baan idin ku amaanayaa dhaliban adan ku deynaa marka wax inta ka dambeeya waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeena Liban Show waxaanu ku soo qaadanay fanka iyo suugaanta ee waliba waayeyii hore ee kooxdii durdur band waa Soomaaliya runtii waxaan filayaa ayagoo runtii ku yimid magaalada Minneapolis kooxdaasi aan rabnaa inaan wax idin ka tusno waliba aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka iyo waliba Liban Show tan iyo kulantideenu dambe oo xiiso leh waxaan isku dhaafaynaa aniga iyo Cabdinuur ba iyo kooxda durdur iyo baaxda telefishinka qaranka ba nabad galiyo wixii talo iyo tusaale ah diyaaratin Liban Show inaad la soo xiriirtid emailka libanshow@gmail ayaad inoogala soo xiriiri kartaa hadii ay bayraado hadaba hay loobin Habi Khalif next week hamoganin barnaamijkiisa oo aad u qosol badan hadda ilaahay aad u wanaagsan hadii ay bayraado aad u wanaagsan thank you